koox ciyaartooy ah oo ka socota dalka Britain ayaa waxay ciyaar kulul garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ku dhex martay koox dhigooda ah oo ka socotay magaalada Laascaanood. wariyaha Maxamed Saleebaan ayaa qodobkaasi inoo faafahinaya. koox ka socotay cariga Britain iyo koox dhigooda ah oo iyana ka socday magaalada Laascaanood ayaa ciyaar saaxiibtinimo oo aad u xiiso badan waxay ku dhex martay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. ciyaartaasi ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, xildhibaan Indho, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, Seer Fuad Axmed Cali Haybe oo isagu ka soo shaqeeyay qaabkii ay u qabsoomi lahayd ama ay u kulmi lahaayeen laba kooxood oo ka kala socda kooxaha dalka iyo koox kale oo iyana ka socda kooxaha qurbajooga Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kala duwan. ciyaarta markii ay dhamaatay ayaa isla habeenimadiiba waxa casho sharaf ku casuumay dhammaanba ciyaartooydii labada kooxood mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. wasiirka waxbarashada mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaana ka hadlay madaxdii iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda labada kooxood waxaana mas'uuliyiintii madasha casho sharafta ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. marka xigta casho sharaftan ay noo sameeyeen مسؤولينka runtii iyagu gartay in caawa labada kooxood ee ka kala socday dhalinyaradii reer Soomaaliland ee qurbaha inooga timid iyo dhalinyaradii reer Laascaanood gobolka Sool oo iyana halkan garoonka galabta ku wada ciyaaray inay casho sharaf u sameeyaan. ugu horeyntii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan. haddaan ka soo bilaabo labada dalba waxaan filayaa aniga caawa ingiriiskiina ah Laascaanoodna ah oo dee isuduwahoodiya markaa raggii ka soo shaqeeyay runtii waan dareemi karaa hawl fudud ma aha in intaasoo inan la soo diyaariyo la soo tababaro laga soo shaqeeyo say ku soo ama bixi lahaayeen kadibna waddanka la keeno. madaxduna kolley way iga dambayn doontaa mas'uuliyadda ay leedahay arrintaasi iyo casho sharaftan noo sameeyay labada kooxood ee qurbajoogta iyo gobolka Sool ee magaalada Laascaanoodba. wasiirka waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Mr. Faratoon, xildhibaan Indho, wasiirka ciyaaraha iyo isuduwaha ciyaaraha iyo isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Soolba. run ahaantii waxaan oran karaa intii gobol ee aanu la soo ciyaarnay ciyaartooygii ugu adkaa ayay ahaayeen gobolka Sool. gobollo naga badiyay iyo gobol kale oo naga soo badiyay inta way aan ka badnay inta way jireen laakiin ciyaar ahaan marka aad eegto iyo farsamo ahaan gobolka Sool wuxuu ahaa gobolkii ugu ciyaarta deganaa ee nala ciyaaraya. runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay personally oo farxad kale runtii waxa weeye dhalinyaro runtii matalaysa gobolkii Sool Laascaanood runtii yimid magaalada madaxda Soomaaliya Hargeysa runtii aanu ciyaar saaxiibtinimo aan kula ciyaarnay runtii waxay tahay personally aniga aan runtii farxad aad u weyn aad baan ugu faraxsanahay. insha Allah waxaan rajaynayaa wadamada kale ee Yurubna inay ku daydaan oo si raggan u yimid iyana ay u yimaadaan. maanta saddexaad waxaan u naqayaa qolada Sam Cable oo isboortisay qolada London ka UK ka timi oo inay yimaadaan suura geliyay wiilashaas ilaa maantana gacanta ku haya. waxaa kaloo isagana aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha guud iyo wasaaradda oo iyaguna ka shaqeeyay inay dhalinyarada intaa leeg isu keenaan. waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa labada nin ee odayaasha ah oo aan isku xaafadnahay oo labaduba reer Laascaanood yihiin weliba ninka la dhagay inaan Hussein arko nin reer Laascaanood ah waa markii ugu horeysay ee koox ka socota qurbajooga Soomaaliland iyo mid ka mid ah kooxaha Soomaaliland ay ku wada ciyaaraan gudaha dalka amaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Hargeysa.